laga soo bilaabo February 2017 waqtiga oo xafiiska ugu sarreeya dalka uu la wareegay madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qorshe howleedkiisa ugu horeeya ka dhigay dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo dib u howlgelinta amniga iyadoo xoogga la saarayo tayeynta ciidamada hagaajinta maamulkooda iyo sugidda xuquuqdooda waxaana durba suurto gashay dib u soo celinta kalsoonidii iyo haybaddii ciidamada qaranka taa oo suurto gelisay in guulo la taaban karo laga gaaro dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doono haduu Ilaahay raahdo qoloyinkan hororka ah oo ummadeena dhibaatada ku haya insha Allah waa guuleysanaynaa waxaana dalkiina iyo dadkiin u soo hoyn doontaan guul waxa dadkiina iyo dalkiina u soo hoyn doontaan magac wanaagsan iyo sharaf annagana dowlad ahaan iyo madax ahaan diyaar ayaan idin la nahay wax Alla wixii karaan keenna oo tabarteenna ah inaan idinla garab istaagno inaan idinka warqabno inaan idinla soconno xaaladda aad ku jirtaan rajada dib u dhiskoodu waxa ay ahayd riyo ku nool qalbiyada malaayiin Soomaaliyeed waxaa hamuunta ugu weyn u qabay dib u howlgelintooda nidaamka dawliga ah ee dalka oo helidda cudur difaacadaha joogay in ka badan 10 sano dugaashanaya awoodo shisheeye waxaa dareemay duqowda da'yarta muruqmaalka maatida iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo maqnaanshahooda ugu u wajahay duruufihii adkaa ee dalku soo maray balse maanta waxaa muuqanaya ifafaale ka duwan inta aynu soo sheegnay waxaana dib u dhismaya tira ahaan tay ahaan iyo awood ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka si loo ilaaliyo nafta hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed waxna looga qabto xaaladda amaan ee dalka dawladdu waxa ay xoog saartay diyaarinta qorshaha istaraatiijiyadeed ee dib u dhiska ciidamada qaranka dib u habaynta iyo diiwaangelinta ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka ayaa ka mid ah guulihii ugu muhiimsanaa ee la gaaray 2017-2022 waxaana xusid mudan in iyada oo la adeegsanayo habka diiwaangelinta casriga ah lagu xaqiijiyay tirada rasmiga ah ee ciidamada qaranka ayna caddaatay in 400%kiiba ciidamadii hore u diiwaan gashanaa aysan sax ahayn taasi oo ka mid ah caqabadihii hortaagna guulaha ciidamada qaranka waxaana korortay 600%kiiba tirada ciidamada waxaa fududaatay in si joogto ah ay u helaan xuquuqdooda dhammaan ciidamada qalabka sida sidoo kale dawladdu waxa ay dadaal badan gelisay hirgelinta dugsiyo tababar oo si joogto ah u soo saara da'yar aqoonyahanno ah kuwaasi oo shaqada ciidamada qaranka ku soo kordhiyay karti howlkarnimo iyo daacadnimo tababarada joogtada ah ee ay helaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan gaar ahaan xoogga dalka waxay u qaybsamaan laba qayb oo kala ah qayb ciidamadu ay gudaha dalka ku qaataan tababarro xirfad sare leh kuwa oo ka soo qalin jabiya dugsiyo kala duwan oo ku yaala dalka sidoo kale waxaa xigta tababar ay u aadaan dalka dibaddiisa oo ay ka soo qaataan koorsooyin casri ah joogtaynta mushaarka iyo daryeelka ciidamada oo ay dawladdu siisay muhiimad weyn ayaa ah tallaabo kale oo loo qaaday moral dhiska ciidamada qaranka iyadoo oo bil kasta loogu shubo akoon xisaabeedka gaarka ah ee askariga iyo sargaalkaba mushaarkooda taasi oo meesha ka saartay runsashada iyo musuqmaasuqa xuquuqda ciidanka sidaa la socotaan excellency shaqada waxay u kala qaybsaneyd wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyadoo wejiga koowaad uu ahaa xog aruurin lasoo aruuriyey warbixintii ololka xoog dalka soomaaliyeed lagu soo kormeeray iyadoo lasoo ogaaday askariga dhibaatooyinkiisa probleemyada haysta iyo waxyaabaha uu u baahan yahay kadib markii lasoo gudbiyey warbixintii dhibaatooyinkii askarta haysatay oo ahayd in mushaarka aysan soo gaarin askariga oo taliyaha markii gacanta loogu dhiibay laba yaabo inuusan siinin ama wax ka reebto waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha amar ay ku bixiyeen in lagu soo diiwaangeliyo sistemka bayroolka iyadoo lagu soo diiwaangeliyey FMS systemka si askariga akoonkiisa uu lacagta ugu helo si toos ah iyadoosan cinna aysan u dhexaynin
diiwaangelinta markay dhamaatay askariga la hubsaday inuu lacagtiisa helayo madaxweynaha waxaa loo dhaqaaqay in maamulka iyo taliyayaasha askartaas oo kuntay in wax laga qabto waxaana loo dejiyey habraacyo ay ku shaqeeyaan si loo xakameeyo saddexda waxa ugu muhiimsan oo ah saadka maamulka lacagta iyo ciidanka oo ah bersonaalka qorshaha la wareegidda amniga dalka STB dadaal qaatay muddo shan sano ah oo la geliyey sugidda amniga iyo soo celinta hay-adda dowladnimada dowladdu hadda waxa ay diyaar u tahay la wareegidda mas-uuliyadda amniga guud ee dalka oo muddo ku tiirsanaa howlgalka nabadgelinta midowga afrika ee la oran jiray amison si hadafkani loo xaqiijiyana dowladdu waxa ay dejisay laguna shaqeeyaa halbeegyada iyo ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee xilliga kala guurka ah si waafaqsan qorshaha qaranka ee la wareegidda amniga STB